kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta waxa uu daafuray kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa khudbooyin halkaa laga jeediyey munaasabadaasi waxaa ka hadlay labada guddoon ee labada aqal sidoo kale barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbin doonaa qodobo uu halka uu ka jeediyey madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo khudbadiisa uu ku lafaguray barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xukuumadda soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay magacowday guddiga farsamada ee galmudugga barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda galmudug ayaa isna waxa uu soo dhaweeyey magacaabista guddigaasi sidoo kale barnaamijka waxaa idin kugu soo gudbin doonaa dhismayaasha casriga ah ee hadda ka soconaya magaalada caasimada galmudug dhuusamareeb ayaa hadda waxaa bilowday in laga dhiso dhismayaal casri ah xilli lagu wado in doorasho halka ay ka dhacday waxaan idin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dadka iyo ku hoolan dhismayaashaasi oo aan wareysanay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shacabka ku nool magaalada caasimada galmudug ee dhuusamareeb oo iyagana soo dhaweeyey magacaabista guddigaasi qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka ee shabeelle t v waagaaka in daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna diiradda shabeelle madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u daafuray kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya waa aqalka sare iyo weliba golaha shacabka munaasabad maanta lagu qabtay xarunta jeneraal kaahiya ee ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida xildhibaanada labada gole wasiiro saraakiil ciidan marti sharaf kale oo lagu casuumay waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda jabuuti oo hadda howlo shaqa u jooga gudaha dalka soomaaliya haddaba ugu horeyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka isagoona ku dheeraaday muddadii golaha shacabka kalfadhigii shanaad ee soo gabagaboobay waxyaabihi u qabsoomay iyo weliba kalfadhiga lixaad ee maanta madaxweynaha soomaaliya uu daafuray waxyaabaha ugu qorsheysan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane madaxweyne marka uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka guddoonka baarlamaanka waxaa waajibaadkiisii ka mid ah inuu warbixin ka siiyo ummadda soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kalfadhigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo jihaynta kalfadhiga markaasi furmaya kalfadhigii shanaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kalfadhigiisii shanaad wuxuu ansixiyey shan sharci wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey afar iyo toban hindise sharciyeed waxaana akhrinta koowaad sugaya afar hindise sharciyeed sidoo kale golaha shacabka waxaa u suurta gashay inuu meel mariyo mucaahadaha qaramada midoobay ee xuquuqda caruurta dhammaystirka dib u eegista dastuurka
مدن مدح وين جدي صعد كحولها دب ويجست الدستور كا وحي مريسا هر آب وين أحسن جدي الله صعد كدب ويجست يهرجلين تدستور كبرلمان كفدرال كا isagoo si wada jir ah ula shaqeynaya heeyadaha kale ee dastuuriga heer federaal waxay la tashi la yeesheen gudiyada dastuurka ee golayaasha sharci dejinta ee iyo wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowlada federaalka iyagoo kala tashanayay soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka lagu sameeyay gudiga wuxuu kulamo wada tashi ah ku qabtay dowlad goboleedada soo socda magaalada Kismaanyo 7-9 bishii April 2019 gudiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu qabtay kulankii saddexaad ee madasha gudiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kaasoo gudigu ku soo bandhigay cutubka 1-9 ee soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka si ay xubnaha ka qayb galayay kulanka u falanqeeyaan aragtina uga dhiibtaan ka hor inta aan la tashiga guud la sameyn cutubyadaasi magaalada Garoowe 26-28 August 2019 ayaa sidoo kale gudiga la socodka dib u eegiska iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku qabtay kulankii 4-aad ee madasha gudiga dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kulankaasina wuxuu gudigu ku soo bandhigay cutubyada 10-aad, 11-aad, 13-aad, 14-aad, iyo 15-aad ee soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka kuwaasoo cutubyadii ugu dambeeyay ee dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ee ay ka shaqeynayaan gudiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo gudiga madax banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka intaa waxaa sii dheer gudiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay diyaariyeen habraaci loo mari lahaa ka doodista wax ka bedelka la soo jeediyay ee dastuurka ku meel gaarka ah waxaan u hambalyeynayaa labada gudi oo si guul ah u soo dhameystiray dhammaan dib u eegista cutubyada dastuurka marka laga reebo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed gaar ahaan qodobka 54-aad iyo qodobka 122-aad oo ay hadda labada gudi iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha dastuurka ay u diyaarinayaan qorshaha loo marayo wadaxaajood siyaasadeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba in la kordhiyo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale ee dastuurka heshiisna ka soo gaaraan qodobada u baahan wadaxaajood siyaasadeed baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay ansixiyaan dastuurka waxaan ka sugeynaa gudiga la socodka inuu soo gudbiyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyay kalfadhigan 6-aad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka uu furmay arrimaha doorashooyinka mudane madaxweyne si waafaqsan qodobka 33-aad faqradiisa 5-aad ee xeerasaadka golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu 20-kii Luulyo 2019 magacaabay gudi ku meel gaara oo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka gudigaas oo ka kooban 15 xildhibaan kana tirsan xubnaha golaha shacabka waajibaadka shaqo ee gudiga waxaa ka mid ah in sharciga doorashooyinka qaranka ay soo gudbisay xukuumadda golahana laga hor akhriyay kalfadhigii 5-aad ay ka soo baarandigaan una soo diyaariyaan akhrinta 2-aad iyagoo waafijinaya dastuurka ku meel gaarka iyo shuruucda kale ee dalka ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda furitaanka kalfadhiga 6-aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya furitaanka kalfadhigan wadajirkii waa mid ka duwan kalfadhiyadii gaargaarka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka u qabsoomi jiray taasoo ku timid dadaal fara badan oo labada gudoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya
ku bixiyeen in la gaaro isfaham si looga si loogu adeego dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu shaqaynayay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu qabsoomay hawlo fara badan oo isugu jira gudashada waajibaadkooda ka saaran ku aadan sharci dejinta, korjeedaynta xukuumadda federaalka, iyo dadaal fara badan oo aqalku ku bixiyey xal u helidda kala aragti duwanaanshaha labada heer dowladeed ee dalka. Gaar ahaan golaha aqalka sare wuxuu ku guuleystay gudashada hawlaha hoos ku xusan hawlaha sharci dejinta. Golaha aqalka sare isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu ku cad qodobka 71 ee dastuurka ku meel gaarka waxa uu meel mariyey 5 hindise sharciyeed mudnaanna u leh dowladnimada dalka, kuwaasoo ah hindise sharciyeedka isgaarsiinta qaranka, xeerka dhowrista gobonimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka khayraadka biyaha, hindise sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada, hindise sharciyeedada maray akhriska koowaad, akhriska labaad, kow hindise sharciyeedka mihneyaasha caafimaadka, laba hindise sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta. Hindise sharciyeedada maray akhriska koowaad waa hindise sharciyeedka shirkadaha. Hindise sharciyeedada u madlan akhrinta koowaad waxaa ka mid ah hindise sharciyeedka maaraynta maaliyadda guud, hindise sharciyeedka hantidhowrka guud, hindise sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta, hindise sharciyeedka batroolka. Golaha wuxuu waqti badan geliyey hindise sharciyeedyadii la horkeenay, wuxuuna ka talageliyey dhammaan dowladaha xubinta ka dowladda federaalka, isla markaana wuxuu qabtay dhageysi dadweyne daahfuran oo lagu baahiyey warbaahinta, iyadoo ay si toos ah uga soo qayb galeen xubnaha guddiyada ku shaqada leh hindise sharciyeedyadaas wasaaradaha soo diyaariyey hindise sharciyeedyada, aqoonyahanno, dhallinyaro, haween, culumo, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aragtidooda loogu daro hindise sharciyeedyada. Kaalinta aqalka sare ee xal u helista khilaafka labada heer dowladeed, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka falcelinaya warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada 4-8 Sebtembar 2018 kana dhacay magaalada Kismaayo ay ku kulmeen wadashaqayntii kala dhaxaysay xukuumadda federaalka wuxuu magacaabay guddiyo xaqiiqo raadin ah oo loo kala dirayo 5 dowlad goboleed ee dalka si ay u soo ururiyaan xog sugan oo dhammaystiran, iyagoo u kuurgalayay waxyaabaha ay ka tabanayaan dowlad goboleedadaasi xukuumadda dhexe. Wufuudda aqalka sare waxay degaanada dowlad goboleedada dalka ku sugnaayeen muddo 5 cisho ah, 16 ilaa 22 Sebtembar 2018, waxayna dib u soo laabteen 23 Sebtembar 2018 iyagoo soo gudbiyey warbixin rasmi ah oo taabanaysa xaaladda guud ee dowlad goboleedyada iyo arrimaha khilaafku ka taagan yahay. Gabagabada munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay isla markaana dahfuray kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka
مدحينها جمهود فرال كسمالي وهو هالك أو كجيدي قد بدي سيد استوريكا هيد مرول با مركل جارو كالفدياشة بارلبانكا إنه مدحينها سمالي أو فرو في مركان أو سحرو هذا وحنا بدأ وتان قد بدي نعيا بدن تابان يسوع مدحين محمد عبد الله فرماجو كجيدي مدشي كولانكا وما سنتهين وما سنتهين وما سنتهين هيانكا دبو صنولينتا قرنما الصوماليات اي صوب بلاوضي معها مثل مدى الصوماليات يا مدى حديدة تونا اي ديب وغنقون كرا اما وغنقون ايان وحالو مدى الصوماليات وغباقيا دولد يا شعب كرا انا يومي يوغان سيدي او ترتير لهايين اما اوغات كان لهايين اما اولاد ايان لهايين ارقا قحسادة عادي ستي دادين تا ليغا شعب كصوماليات او اسلام كا هي عيد كستا او كسوهر جيدة horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed waxaan sidaan horey kugu balan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qaranimo Soomaaliyeed oo waarta saldhig adagna leh ummada Soomaaliyeedna ay u siman tahay waxaan sidaas si leeg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dawladooda kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafkan hadaf guud oo ah in la helo qaranimo iyo midnimo Soomaalnimo ku dhisan ma jiro wax Soomaalnimo ka yar oo la deeqi kara waxa hubaala in si aan hadafkeena u gaarno shaqo badan ay noo taalo inkastoo oo dalkeenu ku jiro marxalad adag ay ka mid tahay nabadgelyada dhaqaale ahaan siyaasad iyo bulsho ahaanba haddaan si wada jir ah aan isu kaashanno oo aan awood aan isugu geenno waxaan aaminsanahay intaas oo idil inaan ka gudbi karno annagoo ka hambaqaadeenna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn وغانا لحين قرن مدينة وحان دجيني ورشيال عيدا ولوغو تلقلي سي لوغو سوي لها أمان كدالك سر رسمي أهنا لوغو عرفتي لها أرقا حسادة إيا عيد كستا أو خطر كوة أمان كدالك إيوه ومدى صومالية وحان سيكون باقيا مركله إنا نقرب استاكتان ويلشا إيا قبلها صومالية oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba oo taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan sidoo kale aan dejinay qorshe horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan u gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka hadduu Ilaahay yiraahdo mudanayaal iyo marwooyin iyo marwooyin si loo gaaro qaranimo midaysan qaranimo dhameystiran waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummada Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer qaybsashada khayraadka dabiiciga ah waxaan dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta ku meelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda
dhanka kale waxay dawladdu dhameystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan ay ka wada shaqayn karaan sida maqaamka ay magaalada magaalada madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hanaanka federaalka qaabdhismeedka dawladda asteynta awoodaha dawladda hanaanka dawladeed ee federaalka Soomaaliya hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka iyo weliba hanaanka federaaleynta maaliyadda waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hanaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaala kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay waxaa sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindisa sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisayaashaas si degdeg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod hadduu ilaah yiraahdo mudanayaalii marwooyin sidii aan ku xusay khudbaddaydii tan ka horreysay ee kalfadhigii hore muddadii koobnayd ee maamulkaygu jiray waxaa saxay afar sharci oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo sidaad og tihiin gundhig u ah aasaasidda qaranimada Soomaaliyeed oo taabo gasha shuruucdaas aad ansixiseen ama aad ansixisay iyo kuwa kaleba oo idin hor yaalla waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh inay si degdeg ah iyagan u ansixiyaan sharci waa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa sidaas awgeed waxaan mar kale ku soo celinayaa codsigeedii ahaa inaad dardargelisaan hirgelinta sharciyada idin hor yaalla iyo weliba kuwa kale oo idin hor imaan doona hadduu ilaah yiraahdo mudanayaal mahadsanidiin kobcinta dhaqaalaha dalka waxay sidoo kale ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qaranimada sidaas awgeed waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey sidii dib loogu soo yagnayn lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qaranimadeennii dib u hananno annagoo arrintaas ka duulayna waxaan dadaal dheeraada ku bixinay sidii deymanka nalogu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha waxaan alle mahadiisa ah aan ku guulaysanay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray ama nalaga rabay in maxaan ku idhaahdaa inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si maxaan ku idhaahdaa nalooga cafiyo deymahaas shuruudahaas loo haray oo nalaga rabo inaan si degdeg ku dhammaystirno waxaan rabnaa bishan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu eebba yidhaahdo madashii iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka s b f waxaan bogaadinayaa maxaan ku idhaahdaa wixii ama aan u mahad celinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen waxaana rajaynaynaa insha allah inaan hirgelinno mudanayaal iyo marwooyin sidoo kale waxaa kobcii dhaqaalihii gudaha kadib dib u habeyn aan ku sameynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay
waxa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay ee arinta noo saahshay si joogto ah arintaas noo saahshay si joogto ah inaan u bixino bacdama aan aruurinay dakhli maxaan ku raahan ugu filan inaan mushaharaadkii shaqaalaha aan si joogto ah u bixinay muddooyinkii aan joognay taada mudanayaal mar wooyin dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda soomaaliyeed aan dib u walaalayno annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscaafinta iyo isu tanaasulka qaranimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscaafinno alle u noqonno dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno oo si wadajir ah aan uga qayb galno haddii ay jiraan kuwa aaminsan in dadka soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan waxaan leenahay dadka soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka way ka gudbeen xilligii lagu horkacsan jiray mawooyin sidaad la socotaan waxaa alle mahadiis ah oo dhowaan noo soo gabagabooday shirkii dib u heshiisiinta ee galmudug natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududaysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn oo aan u dhisi lahayn aan u wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummaddoo dhan ay ku qanacsan tahay waxaa naga go'an inaan dhagaysanno cid kasta oo wax tabanaysa waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshiyo leh ama mudan waxaa naga go'an inaan raalligelinno cid kasta oo raalligelin mudan waxaa naga go'an inaan ka mira dhalinno dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga soomaaliyeed laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno hadduu ilaah yidhaahdo inaan dib u noqonno marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo ishortaagta dib u yegleelidda qaranimada soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna ilaa ay ummadda soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi waxa weeye uu jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta waxaanse nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qaranimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhigeedu yahay in soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada dariska iyo kuwa caalamka labadaba xiriir iskaashi ku qotoba ilaalinta danaha qaranka soomaaliyeed waxaan shacabka soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka badda iyo cirkaba xiriirka aan la leenahay waddamada dariska ah waa mid aan doonayno inuu u dhismo ama uu noqdo mid iskaashi
iyo mid siyaasadeed iyo mid amni kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyado dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabaynayaa annagoo arrintaasi ka duulayna waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo gabagabaynayaa kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oo bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waagaaka indhaha wadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii galmudugga. Dhinaca kale, dhismayaal iyo horumaro ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa magaalada caasimadda galmudugga Soomaali. Maalmahan baan waxaan wadnay warbixino ka hadlayo horumarada deegaanaasi galmudugga. Haddaba, dhismayaasha cusub ee hadda laga hirgeliyay ee kusoo kordhay ayaa waxaa ka mid a kuwa aan horey uga jirin deegaanadaasi. Injineer Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dhagey waxa uu ka mid yahay injineerada iyaga wax ka dhisa. Waa idinku mahadinayaa hadiin ku ran yahay wareysiga aad ila yeelateen. Aniga waxaan ahay injineer oo civil injineerina, waxaana ka soo baxay magaalada la yirahdo Xamar. Waxaana u shaqeeyaa kambaniga la yirahdo Bulaal oo ka shaqeeya dhismayaasha. Halkaas ayaa layga soo dalbay. Waxaana isoo dalbay ragga hadda maaragtay meeshan aan dhisayno ayaa isoo dalbay. Waad ujeedaan hadda maaragtay dhismaha aan ka shaqeynayo, dhismaha waa meel maqaayad weyn. Waxay ka kooban tahay ilaa 8 dhisme ayay ka kooban tahay. Sida hadda arkaysaan, waxaa hadda idin muuqda waa 4 dhisme, 4 kalena dib u dhimanta. Magaaladana haddii ku ranyaa waxa way aad iyo aad na lagaga soo dalbaya maaragtay, waana leeyahay maaragtay anigana kanii qabo, anigana kanii qabo, maadaama halkan markii hore na laga soo dalbay. Anaguna waxaan idhi horta meeshii markii hore na laga soo dalbay iyada aan dhammaystirno, iyada aan haddii ku ranyaa furno, markaan furno kadib aan markaas usoo gudubno kuwa kale. Dhalinyarada haddii ku ranyaa 3 marka loo qaybiyo 2 waa magaalada. Meelina haddii ku ranyaa waxa way waa kambaniga shaqaalihiisii waa. Mar haddii injineerku meel aaday waa qasab shaqaaluu wadanaya, kama taganayo. Dadka meesha loogu imaanayana waxa weeye waxaa loo reebayaa shaqaalihii kale. Shaqaaluhu maaragtay waa 3 faction waaye. Mid haddii la ku ranyo waxa weeye waa farayaamo, mid waa feerayoole, midna waa fundi. Marka mid walba waxaan ka wadanaa wax yar, inta kalena magaaladan siin. Waxa weeye waa wax magaalada maaragtay kusoo kordhay oo maaragtay dan weyn waaye. In shaqaa in dhalinyaro badan oo hadda ilaa iyo maaragtay 150 qofood a ka shaqeysa meesha. Sida hadda indhihiin aad ku arkaydaan, waa maalinta ugu shaqdaya weliba. Shaqada hadda waxa waa soo gaabataba, laakiin markii hore waxa weeye 100 ilaa maaragtay dadadu maaragtay taqriiban ilaa 100 gaarkeeda ka shaqeynay. Shaqabuur badan ilaada wax weyna iska bedelaya meeshan. Sideeda marka aad xataa fiirido waad arkaysaa hadiin ku inaan muddo la dhisin waxa weeye waa dhismaha haddeer socdaha waxaa la dhihi karaa bakayru caadi. Waxaa la yidhaahdaa sadar muuqda su'aal waa ka dhan yahay, sadar muuqda su'aal waa ka dhan yahay. Nin waliba haddiin la ku ran wuxuu arki karaa waxa socda sida shaqada socota. Waxa weeye qof walba indhaheeda macalina, qofkii nabadgelyaha haddiin la ku ran yaa daraabaysa. Anigu waxaan ka imid Xamar, halkan maar dadkii deganaa jiray maahe. Xamaran ka imid, waana nabad qaba alxamdulillah. Haddana wax cabsiya ma qabo. Marka guryihiina dhista, nin walba meeshan dhul ku leh, waxa weeye waxaan ugu baaqi lahaa inuu dhisto. Dhinaca kale, waxaa jira ayaa leeyahay ciriiri dhanka shaqaalaha wax dhisa, maadaama baahi dhisme ee magaaladaasi ay rabto ay aad u badan tahay. Haddana waxaa jira in dhibaatooyin badan ee dadka wax dhisanaya ay ku qabaan dhanka shaqaalaha wax dhisa, maadaama dhismayaasha ay aad ugu soo badanayaan. Ayaa haddaba Cumar Maxamed Doole iyo kooxdiisa dhisme waxa ay dalbadeen in loo baahan yahay in laga gacansiiyo dhismaha magaalada ka socota qalab casri ah, maadaama qalabka wax lagu dhisa uu aad ugu yar yahay magaalada. Anaga waxaa ka nimid degmada Guraceel oo u jirta 60 kilomitir caasimadda Galgaduud oo Soomaareed. Marka dhismaha la soo aaday maadaama 30 sano aysan wax dhismaha helin gobolka, oo hadda si aad ayuu dhismayo. Anaga usoo shaqo tagnay meelo badan, waa leeyahay degmooyinka dhamma oo caasimadda waa laga yimid oo Galgaduud iyo Galmudug oo dhammaanteed. Marka shaqooyin badanaa ka socda, si fiican hadda dhismaha u socda, horumar fiicana ka muuqda. Waa gartay ka waran. Marka aad fiiriso, ma jirtaa saxmad ama ciriiri
حق اسمها أو ضدك شقينا يا اسمك ها هذه أد وأجرة أنا هذا الشيء تمام كبش صار صعدت ضلنا نقابل لكم وديني الله حمر قال إن جيره كيمد على هذا عضو مربى أنا لقيمد هذا صفة عن الاسم هذا واب الله من ضدك اللي وقتي أنا قابل حد ودون قابلنا هذا أجرة كتير أد يا وقلت محا مرك السبب وإن اسمها إنسان أطرد بدل مجال هذا مكسر على اسمه حسبوا هذا الصلاف كي أبغى الجلمود وعاصمة ده اللي سووه يعني ضدك قبل كأول شيء عاصمة ده الجلمود من دابا يصدم كيس سنة وح عاصمة ده أيضا وقت كي قبل شيء كم قناعية هذا دي بيرشيسين تلقى بالأب أبغى الكدول ده فدر على كه استراسة كانت إن متقاعد اسمه أسوأ قبل هذا وقلت مثل هذا هي دلني رب بدن على الشقابور كهليسة هذه هذا ويران هذا الطلاب وقالوا لنا صباح استرش شغلتك شغالة أمر مالة مركا وما حد كهرش صامرين دكم عاصمة ده نسلك إنك شغلتك كان باقي لهي ديجان كده ديجان كيدتك واحد وباقي لهين لهور مركا لهور الله سي وضو سي كهر ليه دتك يفهمون الله هذا مرسي تاني sidoo kale dadka deegaanka ayaa iyaguna waxa ay soo dhaweeyeen ismayaasha cusub ee hadda laga hirgelinayo deegaanada Galmudug oo gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Waliba Dhuusamareeb oo hadda muuqato in ka soo kabanaya dhanka dhaqaalaha bilicda iyo waliba horumarada dhanka adeegyada bulshada magacayga waxa la leeyahay Maxamed Cilmi Maxamed dadweynaha reer Galmudug baan kamid ahay ee Dhuusamareeb ama Galgaduud ay u tahay magaalada madax ilaahay baa mahadle oo nadiiji in anigu oo dhuusamareeb muddo 8 sano aan aqaan ka hor ma aan aqoon socod inaan ku mar ma aan kuma degin 8 sano sanadkiiba bil baan imaanay magaaladu markaa waxay ahayd magaalo dagaaladii Soomaaliya iyo burburkii u noqotay meel ay maaragtay isku jiideen in ilaahay mahad haasiyo sanadiida ugu dambeeyay waxa gacanta ku hayay maamulka Alsuna wal Jamaa amnigeedu wuu wanaagsanaa laakiin horumar ganacsi iyo horumar isma kama jirin oo badan muddadan dambe oo ay dawladda Soomaaliya shirweynaha hadda ka qaban qaabisay nabadda oo Galmudug ay tanaasul badan isku sameeyeen waxaa ka socda dhisme aad u badan waxaa yimid ganacsi aad u badan meherad aan furnayn hamin iyo maalin arkimis geed kasta dhalinyaro wanaagsan oo niyad wanaagsan oo ganacsiga ama ku ganacsanahay ama ka wada hadlaya ba fadhiya waxyaabaha ilaahay looga mahdiyo kamid tahay dabaqiyo heer sare hadda ka socda suuqyadii waxa ka socda oo moolka aha oo caalamka ka jira carwooyinkii ayaa soo guuro yimid awl laba magaalo xoog leh hiiran iyo midug baa kala jiidanaya labadiiba maanta ayay soo aadeen oo ganacsi soo aadeen dadka u dhashay oo deegaankan u dhashay oo dibadaha jira oo shaqaysana waxaan leeyahay imaada oo maal gashada oo standard wanaagsan oo caalamka hadda sidoo u dhismay hoteelada dabaqyada iyo ka dhistaan leeyahay oo maal gashada oo markii ay dad lacag leh yimaadaan dhaqaale leh waxay sii bilaan strategy ganacsiga iyo horumarka ayay sii bilaan marka waan ugu baaqayaa dadkaas inay yimaadaan maal gashadaan aniga shacabka reer Galmudug baan ka mid ahay nabad wanaagsan baa ka jira horumar wanaagsan baa ka jira hamki ugu weynaa oo in dawlad goboleed u dhan yihiin ku wada qanacsan yihiin ku midaysan yihiin dawladda dhexana ay gacan siinaysa laga dhisana dee waa soo socdaayo maalmaha nagu soo aadan ilaahay adoo inuu fudud nagu soo hayo marka shacabkaas aan ka mid ahay dhaqan ahaan reer Mudug baan oo Galmudug ta reer Mudug ayaana halkana waxaanu imid oo isoo jiitay ee ummadii oo dhanba halka u soo wada hayaantayo waxa ka abuurmaya xiisad isme xiisad ganacsi iyo isdhexgal iyo macaabil oo wanaagsan aad arkayso in la tartan lagu jiro marka tartankaas ay soo jiitay haddaba marka laga hadlayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo magaalooyin kale ee deegaanada Galmudug ayaa hadda waxaad moodaa inay ka soo kabanayaan burburkii iyo waliba dhisma la'aantii hore uga jirtay deegaanadaasi haddaba ku dhawaa 30 sano oo magaaladan ma heli wax dib u dhis dayactir dhanka dhismayaasha dhanka kalena waxaa jira in guud ahaan hadda ay u muuqato in dadka ay ku baraarugeen inay wax istaan isla markaana dib u soo celiyaan bilicda magaalada.
sidoo kalena waxaa ciriiri badan oo ka jira helidda guryaha oo dadku ay degan yihiin oo lalasoo sheegayo maadaama magaaladu ay marti gelinayso bulsho aada u fara badan kuwa oo ka qayb galaya shirka dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanada galmudug. Haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa warbixinadeena iyo barnaamijyadeena la xiriira ee dambe, warbixino arrimahaasi la xiriira oo aan ku eegay nolosha qaybaha kala duwan ee horumarada iyo weliba waxyaabaha ku cusub magaalada. Inagoo halkaa aan maalmahanba idinkaaga soo gudbin doonay warbixino kala duwan oo ka hadlaya horumarka ka jira deegaanada galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo weliba Gurceel. Sidoo kale hadduu alla idmo waxaan idin soo gudbin doonaa magaalooyin kale ee deegaanada galmudug horumarada xilligan ka bidhaamaya ee ka jira. Guud ahaan qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diiradda Shabeel xilligan oo kale ayaa taqa daawataa TV-ga Shabeel. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalaci kartaa baraha bulshada aan ku leenahay Shabeela TV. Sidoo kale waxaad dib inooga baari kartaa Twitter-ka aan ku leenahay Shabeela TV.